gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiqaadir shirje iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya soo gaaray gudaha magaalada burco ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga mucaaradka ee wadani ka yagleelay gudaha magaalada burco munaasibad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka ayaa waxaa ka hadlay taageerayaashi furtay xafiisyadan iyo mas-uuliyiinta xisbiga waxaanay tilmaameen aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa intaa inoo raaci doona haddii ilaahay ka dhigo oo korbeerideenu ay tagi doonaan wixii guriye ee nagu baaqiyaana xadhkaha waynu ka jarayna socdaalkiisu dhowr arrimood buu isugu jiraa ka u horeeya waa kormeer dhanka gobolka iyo sida xaaladuhu soconayaan ee xisbiga talabaad xaflado ballaadhan oo maanta berri iyo wixii ka dambeeya insha allahu iyana socon doona horseed wadani ee gobolka togdheer waxaan ku soo dhowaynaynaa siduu xadhigga nooga jaro gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga wadani mudane cabdilqaadir jirde ku soo dhawo gudoomiye halkan waxaanu xadhigga maanta kaga jarayna aynu doonaynaa inuu gudoomiyaha kumeelgaadhka cabdilqaadir jirde xadhigga inooga jaro hablahan iskood isu amaabulay xamaasaddu ka muuqato aada aragtaana calanka wadani sida quruxda badan ugu labisan ee hablaha horseed ayaynu xadhigga uga jari doonaa haddii alladan ka dhigo iyadoo uu inooga jari doono gudoomiyaha kumeelgaadhka iskan aad baan idinka mahad celinaynaa waana farxad weynoo noo soo korodhay mar walbana waanu jecelnahay haddaanu haweennahay inaanu meel walba xagga hore ka taagnaano aadna waad u mahadsan tihiin xafiiskana waa laydiin furayaa in badan oo kalena waa laydiin furayaa diyaar baa looyay anigu waxaan idiin soo jeedinayaa haddaa haweenkii gobolka togdheer tihiin inaan qabyaalad laydinku qaybin inaan mustaqbalkiinna siyaasadeed iyo mustaqbalkiinna waxbarasho inaan oday dhaqameed ka talin idinku inaad ka talisaan oo fartiina kaga talisaan gabagabadii waxaa xadhigga ka jaray kana hadlay gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiqaadir jirde oo xafiisyadani furay waxaan u mahad celiyay cid kastoo ka shaqaysay furista xafiisyadani sabaabulay ee iskood iyagu hawshan u qabsaday dumarku haweenkuna waxa weeye waa lafdhabarta xisbiga had iyo jeer idinkaa ah lafdhabarta xisbigu had iyo jeer waa haweenka dalka naftiisana idinkaa ayaa deen idinku idinku jiifaa dalku salki asaaskii baa tihiin marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inay sabaabisheen hawshiinaa dhammaysateen hawl weyn baa ina sugaysa oo aad iyo aad u culus tashwiish badan baa la keeni doonaa laysku dayi doonaa in laydinkala furfuro waxaanu jecelnahay inaad adkaysataan oo dadaalka aa muujiseen ku sii wadaan xisbiga wadanina wuxuu idinka ballan qaadayaa kaalintu haweenku ku lahaa hoggaanka dalka iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda yaasir cabdulaahi kaan telefishinka caalamiga star tv magaalada burco